tani waxaad ka dhawaajisay in maaragtay horta arrinta Soomaaliya ay hadda soo qaaday in maaragtay waddanka uu Ilaahay dejiyo. Waxaan rabnaa maaragtay si faahfaahsan inaad noo sheegtid go'aankan ama mooshinkan baarlamaanka la soo hordhigay, inkastoo aad hadda aad fasax ku maqan tihiin oo ku saabsan dooda ka taagan Kenya iyo Soomaaliya xuduudka badda. Baarlamaanka Kenya markaad fiiriso dastuurka qodobka koowaad ee waddankan wuxuu awoodda ka soo qaataa shacabkii xildhibaaniintan 349 soo doorteen. Marka shacabka magaalada Garissa ama Garissa Township awooddu ay leeyihiin iyo xaqa ay waddankan ku leeyihiin waxay u soo dhiibteen, ay ku wareejiyeen xildhibaan Aadan Barre Ducaale. Marka codkayga iyo tallaabadayda waa inaan meeshan waagi baryo baarlamaanka u fariisto, miiskaas aan fariisan waa inaan arrinka baddana. Marka baarlamaanka badda asagoo jamace ani oo hogaaminayo qaybta dowladda iyo nin la yiraahdo John Bandi oo asagana hogaamiyaha dadka laga tira yaryahay oo mucaaradka, ayaan saxiixnay motion amraya dowladda Kenya inay 4 tillaabo ay qaado sidii lagu xallin lahaa dooda u dhaxayso waddanka Kenya iyo dowladda Soomaaliya, Federal Republic of Somalia, khusayso arrimaha badda. Arrimahan doodan baddana may jirin waqtigii hore oo dowladii hore oo Soomaaliya, dowladdii Aadan Cadde ma jirin, dowladdii Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariistay Aadan Cadde labadaba ma jirin, dowladdii Cabdi Qaasim ma jirin, dowladdii Cabdullaahi Yuusuf iyo madaxweyne Kibaki ma jirin, dowladdii Xasan Sheekh ee 2014 ayay doodan bilaabatay isku heesta badda. Labada waddan waxay hadda hor joogaan maxkamadda caalamiga oo loo yaqaan ICJ oo ku taallo waddanka Netherlands, magaalada Hague. Marka baarlamaanka Kenya maadaama uu yahay qayb ka mid ah dowladda Kenya, wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynaha ay waqti kasta ay waajib ku yihiin inay ay madaxda shacabka ay soo doorteen inay wargeliyaan, markii nala wargeliyay madaxda baarlamaanka, waxaan annakii dowladda waxaan u goosanay inaan motion keeno oo la ogaado fikradda shacabka waddanka Kenya ay qabaan, maadaama annaka aan shacabka matalno, dowladdana iyadana shacabkay matashaa, laakiin waxaa la yiraa executive arm of government. Madaxweyne Uhuru Kenyatta dadna baan waxaan annay annaka iyo dowladda Soomaaliya isma qoomi karno, isma gafi karno. Marka horta waa inuu raadiyo xal asaga iyo madaxweyne Farmaajo, labada dowlad waa inay arrinkan xal ku dhameeyaan. Midda labaad, waxaana hadday labadooda heshiin waayaan, waa inay aadaan African Union oo labada waddanba ay ka yihiin qayb, waa inay aadaan IGAD, waa inay aadaan East Africa Community. Ururadana waxaa loo hagaajiyey in waddamada khilaaf u dhexeeya lagu xalliyo iyo in horumar lagu gaaro iyo in markii adduunka weyn la hortago African ahaan ama Horn of Africa ama East Africa ama position laga qaato. Hadday saddexdaas aansino haddii ay noqon wayso, dastuurka waddankan wuxuu qorayaa waddanka la yiraahda Kenya iyo xuduudkiisa, haddii la rabo in meel yar laga bedelo waa in afti la qaado waddankan. Dad badan ma ogo, waa in referendum la aado oo madaxweynaha uu yiraahdo dhulkan aan leenahay, xuduudkanaga waa kan, laakiin annaka iyo waxaan isku haysanaa South Sudan,
annaki Uganda isku haysana, annaki Soomaaliya isku haysana, annaki Tanzania isku haysana, annaki Ethiopia isku haysana. Waxay nala noqotay inaan ayaka aan wax yar u goyno ama ayaka ay wax noo gooyaan. Haddii weliba noqoto in Kenya wax ka goho, madaxweynaha awood ma laho, waa inuu baarlamaanku soo noqdo, waa in afti la qaado. Aftidaasayto haddii boqolkiiba lixdan iyo shan shacabka waddankan isku afgartaan in dhulka anaga la gooyo ama bad ahaado ama dhulka ahaado, marka arrin maaragtay madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo dowladdiisa keliya ay goyn karto, waa in afti la qaado. Midda labaad oo madaxweynaha isagana mas-uuliyad ka saaran waxaa weeye qodobka 241 sectionka saddexaad iyo qodobka shanaad ee dastuurka Kenya iyo qodobka 255 ciidamada waddanka Kenya oo madaxweynaha abaanduule uu yahay, commander in chief uu yahay, dastuurka wuxuu qorayaa inay ilaaliyaan xuduudka waddankan iyo territorial integrity-ga iyo sharafta waddankan. Marka madaxweynaha waxaan leenahay wanaag badan baa naga dhexeeya waddanka Soomaaliya, wanaag fiican, arrimo fiican baa naga dhexeeyaan. Arrinkan yar oo muhiimka hadda la bumbuuninayo ma rabno inuu wanaagii naga dhexeeyey ilaa waqtigii doorasho, ilaa waqtigii xornimada aan helno labada waddan iyo labada dad in lagu ciyaaro. Marka waxaan rabnaa nabadgelya, anigana maadaama aanahay nin Soomaali ah, awalan waxaan nahay horta nin Kenyan ah, jinsi ahaan iyo dhiig ahaan Soomaali baan ahay. Soomaali meelay ka timidbo, Soomaalida Ethiopia, Soomaalida Djibouti, Soomaalida Soomaaliya, Soomaalida qurbaha joogaan waddankan anaa madax u ah. Qoraana waan sheegay waddankan Soomaali intay ku haystana waddan kale ay ku haysata malaha adduunka. Uganda bay ku haysanin, Ethiopia bay ku haysanin, Djibouti bay ku haysanin. Waa sababtana waxaa weeye madaxda iyo bulshada ani aan ka mid ah ay ku leeyihiin waddanka Kenya. Wasiirada Soomaaliya caruurtooda waddanka degan, madaxweyneyaashi kuwii soo maray inay ku hadda joogaan xasaskooda degan, intaasoo saraan ahaa inay Soomaali qaxooti dhowr iyo 30 sano iyo marti noo hayan. Marka annaka waxaan nahay gurigii labaad ee ummadda Soomaaliya, ama dowladda u shaqeyso, ama dhaqaalaha u samayso, ganacsi ha tahato ama siyaasi ahaado, maqtukun gurigu Kenya waa gurigiini. Marka arrinkan yarna waa la xalin, marka ayaa la bumbuuninin. Laakiin markii miiska la fariisto, ani miiska waxaan soo fariisanayaa anigoo nin Soomaali ah oo ka mid ah dowladda madaxweyne Uhuru Kenyatta oo baarlamaanka Kenya u hogaamiye u ah, marka oo waliba ninkii saddexaad xagga siyaasiga. Marka ani waxaan noqonayaa diyaar baan u yahay Soomaalida iga raali ahaato. Ma ogolaanay hal cidi ama hal yar oo dhul ay leedahay waddanka Kenya ama bad ahaado ama dhulka ahaado inay waddan kale ama Soomaaliya ama Ethiopia ama Djibouti xuduudba ama South Sudan inay qaadato. Sidaasna waa siduu samayn lahaa ninka Mustafa ka madaxweynaha kalinka shanaad. Markuu mid soo fariisto, wuxuu soo fariisanayaa isagoo nin Soomaali ah laakiin Ethiopian ah, u dhashay waddanka Ethiopia. Madaxweynaha Djibouti markuu isagana miiska soo fariisto, wuxuu soo fariisanayaa isagoo madaxweynaha Djibouti. Marka maalintii waxaan nahay waddamada aan u dhalanay, habeenkiina waxaan noqonaynaa niman Soomaali ah, ani madaxweyne farmaajo iyo kuwo kale telefoonaas ku diraynaa, shaah waan la cabi karnaa. Laakiin maalintii ogaan xiranno dharkii iyo awooddii iyo waddankan ka dhalanay, marka Soomaalida waxaan dhihilahaa nin madax oo Soomaali ah oo weliba waddani ah oo waddanka Kenya u dhashay yaan ahay. Marka sidii walaalkay Mustafa uu difaacay dowladda iyo dhulka Ethiopia iyo madaxweyne
هو مجلس عمر مدحينه جيبوتي عمر جيلي مركا وحن لي هاي أرن كان وأرن صح حساسي مو لبضوا قدام وهيشينين أنا كان معارض ما إنه سفي عنه هيشيس كل ماذا لكن مدني آدم برد دعاء بدك قار أيه وحيو أركان تلاوين ككينيا إقادة يسوع أو كسابسا أن أرن تن بدأ أيه وحي أفسرين إن كينيا إيه ولا وين كقبته إن كقول درسن دونتو كيس كهدرتن هوية هريالو أي سي جيدا أرن تسمح كده كرتن تاسو حاوي مدى عنده وحاوي كتركتين وهتاس فأنا ما كان أورت هاي لما اللي هكرم ويلي ودامس جبر مركا محكمة بدي بحب الله بس أعرف سجال بشه سجالات إن شاء الله مركا نوغان وحيك كده عدوه